waxa magaalada Booramaasi heer sare ah loogu soo dhaweeyay wafdi ballaaran oo ka socda dawladda Soomaali Galbeed ee dalkaasi Itoobiya. Wafdigani ayaa waxay isugu jireen wasiirro, maayaro iyo dabcan farasaabka gobolkaasi faafan, waxaana wafdigaasi ka socda dawladda Jigjiga horkacayay wasiirka maalgashiga iyo qurbajooga dawladda Soomaali Galbeed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo barasaabka gobolkaasi faafan. Wafdigani ayaa ula jeedka socdaalkoogu waxa uu salka ku hayaa arrimaha la xidhiidha nabadgelyada iyo horumarka ka dhexeeya Soomaaliland iyo dawladdaasi Jigjiga. Waxa wafdigani soo dhaweynta ugu sameeyay gobolkani Awdal, maayarka magaalada Buurama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Master Timbaro. Intaasi kadib markii wafdiga loo soo galbiyey magaalada Buurama, isla mar ahaantaasina dhimo sharafeedka loogu sameeyey hoteelka Rays, ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay wafdiga ka socda dawladda Jigjiga iyo sidoo kale maamulka gobolkani Awdal iyo kanin degmada Buurama, kuwaas oo tilmaamay ujeedka socdaalka uu salka ku hayo. Waa idin soo dhaweynaynaa kolay, maadaama safarkiina uu kusoo beegmay xilli dambe xoogaa dib u dhacay, shirarka iyo ajendaha iyo qorshayaasha laga hadlayo dib baynu u dhiganaynaayo berri ayaan u ballamaynaa hadduu la yidhaahdo. Laakiin iminka waxa weeyaan halkan waxaan ku daahfuraynaa ama aan ka bayaaminaynaa in dalkiinni aad kusoo dhawaateen, dalkiinni labaad aad kusoo dhawaateen, dadka Itoobiya jooga iyo dadka halkan jooga Soomaaliland inay isku mid yihiin, laba walaalo ah, midna Jigjiga degan yihiin, midna halkan degan yihiin. Taas waxay muujinaysaa dadku inay yihiin dad wada dhashay, laakiin xuduudkuna u dhexeeyo, laakiin dal ahaan, diin ahaan iyo la jeclaba inay dano badan naga dhexeeyaan oo sinaba loo kala maarmayn. Waana idinka mahadnaqaynaa wada shaqaynta dhow ee aynu leenahay. Waxaanu halkan ku soo dhaweynaa wafdiga uu hoggaaminayay Cabdisalaam Yuusuf Maxamuud, wasiirka maalgashiga qurbajooga iyo maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida. Wasiir, adiga waftigaagu waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Awdal, waa gobolkiinnii xariiq yaroon baynoo dhaxaysa, waa nin guri guulee ka soo baxo gurigiisa, nin laba xaas loo kulumaad iska noqonaysaa markaad halkan tagtay, markaad halkaa timaado, waa nin guri guuleyna ka baxay, guri guuleyna tagay, dhowaana naba Jigjigaanu joognay, si wanaagsanna waana lagu soo dhaweeyey. Anana waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada kolley kulamadeennu joogtay noqonayaan hawlaha nabadgelyada iyo horumarkaba inaynu mar walba ka wada shaqeyno, maadaama aynu isku dad u nahay ayaa loo baahan yahay. Gacmo furan baan leenahay kusoo dhawaada. Haddii la yidhaa kolley waa nala joogaysaan maanta, shirarkeen iyo go'aamadeena dib baynu kasoo sheegi doonaa. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinkan gobolka faafan, socdaalka iyagan oo kulley socdaal shaqo aha oo halkan aan kulamo kala duwan la yeelanayno maamulada gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka xuduudka la wadaaga gobolka faafan kulley. Hadda waxaan kusoo koobayaa warbixintanada mahadcelin sida wanaagsan ee lanoo soo dhaweeyey. Waxaan dareemaynaa inaan magaaladayadii nimid, inaan gobolkanagii nimid. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyeynayaa hay-adaha kala duwan ee amniga, maamulada gobolka, degmooyinka, duqa magaalada, dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Kolley, kulamaan yeelan doonaa hadii la yidhaah, markaasaynu wixii halka aynu ka wada hadalna aynu gadaal ka soo sheegi doonaa insha Allah. Nuux Kadiya TV, Caalamiga Star, Buurama.